dagaal bilowday subaxnimadii hore ee maanta ayaa weli ka socda deegaan lagu magacaabo barhkada inajiirow oo saddex iyo toban kilomitir koonfur bari ka xigta deegaanka labagela ee bariga koonfureed magaalada cabuud waaqay waqooyiga gobolka galgaduud dagaalkan ayaa u dhexeeya laba maliesha beeleed oo wada degaa halkaasi khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa la soo warinayaa inay ka dhasheen dagaalkani inka badan toban qof oo dhinacyadii dagaalamay ah ayaa ku dhintay dagaalkani halka awacu intaasi ka badan yahay dhinacyada dagaalamaya ayaa waxaa kala gaaraya gurmidyo kala duwan waxaana maanta halkaasi laga dareemayaa hub aruursi xooggan iyadoo dhaawacyada dagaalkaasi ka dhashay la kala gaarsiiyey magaalooyinka cabud waaq iyo cadaado oo ay labada maleeshiyabeeleed ka soo kala jeedaan dagaalkan oo ah mid weli socdaa ayaan laga helaynin xog intaasi ka dheeriyah mana jirto weli cid kale dhex gashay maleeshiyaadkan dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii labada maleeshiyabeeleed ay isku qabteen dhuldaagameysi iyo sidoo kale baraaga halkaasi laga qodayey labadii maalin ee ugu dembeeyey ayaana halkaasi i ka taagnayd xiisadoodu farxaan axmed cabdikeyanen dhuusamreeb u doono somaali sudanes hosbitaal daryeel daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka somaali sudaanes waa badqabka bulshadeenna